السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالي قالك السو دوادة مانتا وبحي مقالة ذايا ذي أنيقا إيو اللابا قبطوض ويقا يرير ولالي هي my little sisters. We had a lot of fun مركا حاند هاي انتاير مالاقب ستيت صاحب ذا مركا Ulta Beauty ايا ادني and makeup إيو حيالا ياسكا قباهنين هالكاس ينكسو يبسني. And we had fun, mashallah. And that was Shawan. Hadana stork waxa dhamaanay markaa maadaama qoraxdu ay aad u kululeed waxaan dhahnaa isqawojino ice cream iyo waxaan dalbanay mango smoothie mashallah halkaas ayaan iskaga baashaalnay kadibna xafadeena ayaan iskaga laabaneyna inshaallah. Qaanadahan hadda they're not too bad. Ayaa rabaa intaan soo bixiyo inaan si fiican u habeeyo and then alaabahan dhan way isku dhex qasmeen. Mar hore ayuu dambeysay inaan kala habeeyo, haddana sfiican ayaan u habeyn doonaa insha allah. Mitaa kore ma gaaray, that's how you know inaan gaabanahay. It's too far away from me, waa inaa stuuli wax soo qaato marka ka dambe ayaan hagaajinaya. Balse waatana sidee kusoo baxdana waa arkaysiin. Waxyaalaha aan ku organize gareeyo hadaa rabtiina marka qaanadaha aan sameynayo video waa ka sameeye. Videogaas ayaan link idinku soo hoos idinku soo gelin doonaa insha allah qofkii interest ku ah. Balse hadda kuwan ayaa isku dhex guri doonaa insha allah. Waxyaalo saas u badan uma baahno in laga qabto. Cusbadan iyada bahashaan aan ka gedinayaa weelka laan ku gedin doonaa. Qaxwadan iyadana sidoo kale bacda ku jirto meel aan ku shubayaa. Xaal dhahaa kan camal asagana meel ayaan ku shubayaa, waayo bacda ma rabi, wax bac ku jiro dhan maba arki kari. Kanna sidoo kale ujeeda waxaa iga dhex daatay heel iyo qorfo iyo waxaas iga dhex daatay. Kan hadda asagana meel si fiican inaan meel u dadayo waaye. Bahalahan dhan waxaan dhan waa iskaga dhex buuguraya soonkii macal everything. Soonkii markii uu soo galay sidaan wax walba meeshiis iskaga tuuraaye. Like I said, shaqo badan uma baahno, balse inaan sideedii hore ay ahayd aan kusoo celiyaan rabaa. Ila socda idinkana. Ooyinkan ayaan kasoo helay Dollar Tree. Markaan arkay waxaan dhahay wow, they're nice, let me just take them. And then markaa waxaan ku shubanayaa cusbada. Midda kalena waxaan ku shuban doonaa coconut-ka. Midka kalena waxaan ku shuban doonaa chocolate-ka. Waxyaalahaas maadaama wax bacda ku jiro way dhibayaan, meelaha ku dadaadanayaan day rabaan. I just don't like it. Marka waxaan isdhahay kuwan ayaa profit ku ah, is really nice. And Dollar Tree magaalada joogta sada Dollar Tree, I think everyone in America wuu ku yaalaa Dollar Tree. And magaalo walbo Mareykan ku taalo Dollar Tree way qabtaa, or Canada. Marka soo check gareeya kasoo raadsada, maybe dadka qaar magacyo kale u aqaanaan, I don't know, balse anaga meeshan joogno Dollar Tree ayaa laga dhahaa. And marmarka qaarna Dollar Tree-ga waxyaalo fiican ayay hayaan. Iska soo fiiriya in aag soo heshiina laga yaaba. Ani maalin hore waa iska socday and then kuwana arkay, was very nice. Daboolku aad ugu dhagayaa good ahaa marka cusbooyinkii wixii dhan aan ku shushubtay. Waa kuwana haddana saan ayay kusoo baxeen maasha allah. Marka intaan weli ku celin qaanadaha, waxaa sameynayaa qaanada waxaa ku dhaadaatay bahalihii dhan waan kasoo qaaday, kadibna vacuum ayaa marinaya. Tawal yaraa biyo gashanayaa, gacanta ayaa soo marinaya. Dadkii horaan u degnaan jiray ayaa cabinet-kaneeto oo artinka maba bedelina umaleyna kuwan anaga. Next time hadaa guri degaa isfiican iskaga jagareeyo waaye. Because last time markaa gurigan kusoo degeene gurigeeni hore markaan furihiisa saa u dhiibna, haddana kanna the next morning kanaana la siiyey waan kusoo guurno oon meel jaban iyo waxaas dhan waxba maana ka ogeen. Markaan soo degnay ani was too late.
marka next time mabsaas amal makiye ilaaye marka dadka horaan u dagnaa ayaa saa u haleen. I can't even look at it mid midow iyo wax leeg ku yaalo, balse I try my best inaan si fiican ugu habeeyo. Marka waxaa sameynayaa digirta iyo waxyaalihii ka sacadaha ku jira ayaan hoosta gelinayaa, kadibna baaliyo oo xawaajiyaashii igu jireen wixii ku dadaatay iyagana meesha intaan soo dhigaa ayaan si fiican u nadiifin doonaa. Markaan qalajiyo kadibna waan ku celin doonaa insha allah. Waa soo adeeganay maanta mashaallah, adeegay soo adeega xarilaha siiyo. Marka adeegan maxaa sameynayaa strawberry-ga badanaa wiga halaabaa firinjeerka intuu dhaqsuu halaabaa, marka waxaa sameynayaa sidaan ayuu iigu fiican markaan u jarjarto oo tishuga hoosta aan ka geliyo. Marka tishuga wuxuu sameynayaa biyaha iyo wixii dhan u dhuuqaya ma halaabaayo, marka is easier in ciyaalka snack uga dhigo mise aan caadi aan cunno. Waan soo dhaqday, waan soo nadiifiyay khal iyo biyaa kusoo dhaqay maasha allah. Kadib haddana waxaan sameynayaa qaraha ayaan jarjaranaya, wax walba waan sii diyaarsanayaa, firinjeerka ayaan ku xareysanayaa sifa markaan ugu baahdo hadhowe toole easy ayuu ii noqon doonaa insha allah. Marka waa lagu soo adeegay adeega aruursawaaye, marka adeegaaneyto ayaan ku aruurinaya firinjeerka. Intaana firinjeerka ku guran waxaan sameynayaa siduu iskugu hortuban yahay maujeedaa wax walba, saas lagu korsa saaraa isaga dhan waa buuxa. Marka waa inaan wax walba kusoo bixiyaa wixii expire everything wixii fiicanna aan ku cashta. Haddana waa kanaa so far waan soo clean gareeyaa alaabta aan yaryar ugu calinayaa. Waxaa ii yaala salary badanaa ii yaala maanta mashaallah. Marka waxaan dhahay sii beryaha waan ka cajisa, waxaan dhahay marka hadda intaa sameysatid subaxdii markaa soo kacdeed basifaan iskaga cabo. Marka marmar maxaa la dhahaa waan ka cajisaa inaan subaxdii shiito, laakiin hadda maanta waa sii sameystay. Intuu iga halaabi lahaa waxaan dhahay hadda wada sameyso, kadibna dhala ayaan ku shubanayaa, firinjeerka ayaan gashan doonaa insha allah. Marka walaalayaal haddaa cusub tihiin soo dhawaada, haddaa hore ila joogu janteen soo dhawaada, haddaa nagu cusubtaana subscribe garaa insha allah. Aada iyo aada umahadsan tahay. Marka hadda dhaladeydii ayaan kusoo shuban doonaa, waan soo dhameeyay dhalada ayaan kushuban doonaa mashaallah.
marka warkiina keena caafimaadkiina ka warama anaka waa fiicanahay alxamdulillaah idinkana waxaa idin rajaynayaa inuu caafimaadkiina uu fiican yahay. roob ayaa daaya alxamdulillaah maashaallah. marka walaalayaal waxaan jeclaystay inaan idin weydiiyo next video maxaad jeceshihiin inaa idin soo sameeyo, ma cunto karin mise cleaning video? Please help me out, hoos igu soo qora waxaad jeceshihiin inshaallah. marka haddaa waqtigan soo gaartay aad iyo aad aa umahadsan tahay, mar walba waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. intaan waqti kale ka kulmayno waxaa idinka tegayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bye guys.